iyadoo maanta ololaha doorashada u lahaa xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa dadka degan degmada xaaji saalax ee gobolka togdheer waxay muujiyeen cududda taageero ee ay u hayaan xisbigaasi kulmiye. Boqolaal ka mid a taageerayaasha kulmiyeysan ee deegaanka xaaji saalax oo ku gaashaaman calanka xisbigaasi iyo gawaadhi ayaa socod ku soo maray jidadka iyo suuqyada magaalada xaaji saalax, waxaana ugu dambayntii goob fagaaraah oo isugu soo baxeen waxay ku muujiyeen cududda taageero iyo codka ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye iyo murashaxiintiisa. waxa weeyaan xusbigan kulmiye uu guulaysanayaa codka waxaynu siinaynaa muuse biixi cabdi ha guulaysto. waxa weeyaan waxqabadka dalka waynu u halgamaynaa giddigeen. maanta degmadeennu waxay ku socotaa gobol shanta sano soo socda, taasaynu u halgamaynaa haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga kulmiye. marka hore waxa bushaaro ah xusbigani waa guulaysanayaa. anoo ku hadlaya afka degmada xaaji saalax ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada xaaji saalax cawar adla xaaji cali, waxaan wax lagu qiimeeyaa waxa weeyaan waxtar iyo waxqabad iyo horumar ba wax lagu qiimeeyaa. xusbigan wuxuu ku qiimeysan yahay horumarka, waxqabadka, muwaafaqada, nabadgelyada, dulqaadka ayuu xusbigan ku qiimeysan yahay. waxaa kalena ku qiimeysannahay waxaynu ognahay xusbigu inuu yahay bahweynta kulmiye, inuu yahay xusbigii waxqabadka iyo horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaynu leenahay waa hubaalo waynu guulaysanaynaa, waa la hubaasayaynu cadeedo hubna inuu hubnaayo. waxaynu leenahay waxaynu ballanaa 13 November farta markaanu ku qanaci weyne siyaasadda xisbiga wadani inaanu taageeradeeda ku muujino xisbiga kulmiye ee uu hoggaanka u hayo mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan idiin sheegayaa inaynu soo saarno degmadeenna oo aynu u codayno Muuse Biixi Cabdi kulmiye ha noolaado, kulmiye ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. inagu waxaynu leynay harabuu, harabuu baynu nagu leynay, ma soo dhowaanaysid, harabuu baynu leynay. anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada xaaji saalax oo matalaya garabyadooda kala duwan, ururadooda kala duwan, waxaan maanta aynu leenahay si buuxdaan u taageersanahay xisbul xaakimka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto baan leenahay. waxaanu leenahay horumarka iyo guushu waxay ku jirtaa xisbiga kulmiye. ilaahay baa mahad leh oo ina garansiiyey maaragtay halka danteenna ku jirta aynu u filayno. dhammaantiinna waa mahadsantiin. waxqabad badan oo aan lagu muransanayn oo ah sida cadceeda inoogu muuqda ayuu degmadeenna horumar badan ka sameeyey xusbiga kulmiye ee musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi. qof walowba maalinta la codaynayo codkaagu yuu kaa seegin, calaamad qaladan ha calaamadinin, ku hubso. Xabiib Ciiga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.